wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salibaan Doob ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco safarkan oo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa wuxuu ku mariyay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar kamid ah dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya deegaanada uu cagta dhigay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga wadani ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco waxa kamid ahaa Nisiye Waraabeeye Libaaxle Dhoqoshay Beledhiig Candho Dhexe Sibidley sidoo kale dawlad deegaanka tuulooyinka uu cagta mariyay waxa kamid ah haye Garanugle Gowlalaale Tulaabreed Baaladhaye safarkaasi qaatay muddada 3 cisho ah oo ku mariyay deegaanadaasi hawdka ee kala duwan ee ka tirsan Soomaaliland iyo sidoo kale dawlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu halkaasi kala hadlay bulshadii ku dhaqnayd deegaanadaasi waxaana si diiran ugu soo dhaweeyeen goobahan kala duwan uu marayay waxaana ugu horeyntiba halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka iyo haweenka deegaanada uu cagta mariyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco waxaana u ballan qaadeen musharax Doob inay la barbar taagan yihiin cod iyo cududba Doob cidina waxay ila tahay halkan kula cod dhigan mayso isaga codkiisu waa iska xaasil cidna la gorgortay ma ay deesakiisu waxaan ma inuu deeska macsuun yahay waxaan ma hadal badan uma baahna yaanana waa soo dhaweynaa codkana diyaar baan u lanahay waxaan nahay wafti waxaan u wadnaa gudoomiyihii Doob ahna musharaxa golaha deegaanka waxaan doonaynaa reer Dhoqoshow maanta waa ninba tacabkii togay Kamaal waqti badan buu halkan soo galiyay dadkani waa dadkiisii waa ehelkiisii waxaanu leenahay waa soo dhaweynaysaan oo waa dooranaysaan laakiin dadaalka aad gelinaysaan ha ahaado mid aad idinku ka faa'iidaysaan Doob wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer wuxuu u sharaxan yahay daahir faarax oo dhan nimaynu garanayno wuxuu galanyahay gudaba oo in CV-giisii hore hayno ayaynu haynaa oo indhuhu inaga daboolan yihiin laakiin soconayna oo moodayna inaynu wax arkayno ninkii indhaha inoo dilaaciyay wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Salibaan wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ninkii inaga dhigay inagoo mugdi habeen iyo dheeraad isugu jirnaa maalin iyo habeen haasoo muluqiyo meel inoo helana waxaan filayaa inaan dublayno hore ila uu inoo fadhiyaay haddaynu nahay reer Dhoqoshay oo aynu doonayno inaynu gobolka horta Togdheer wax ku yeelano oo meel ka abaarno golaha deegaanka aynu soo saarno Maxamuud Xasan Salibaan reer Dhoqoshay qolo iyo reer hebel baa sharaxan iyo kana sharaxan iyo kana midayaynaan eeganin aynu eegno ka waxinoo qabanaya ee waxtarka ee hebelka waynu garanaynaa Doob qolo ma ahayn markuu gudoomiyaha hadii ilaahay ka dhigayo waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii waynu garanaynaa al'aana waynu sii shafeecsanaa maantana waa darajo tii ka sareysa aynu ku mitidno oo soo saaro Doob Salibaan horaan u dooran subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo maqsuudkan iyo ujeedadan uu leeyahay waxaanu leenahay ha noolaado baanu leenahay ha guuleystaan leenahay bismillaah kariim ha guuleystaan leenahay maxamuud ha guuleysto kii guuleysta kii aflaxa insha Allah ee qabsada ee dalka ee deegaanka waanu dooranay waxaanu ku dooranay tayadiisa waxqabadkiisa tuu Dhoqoshay waxqabadku Dhoqoshay u taray waxa weeye aad ha guuleysto anigu Doob baan dooranayaa hadii ay ka dhigo kowdhe wixii kale ila doortana waan arkay dooranayna ninkan waa nin deegaanka u dhashay waa nin dalka soo shaqeeyay waa nin aan qurba iyo meel kale naga qabanayn marka waanu soo dhaweynaynaa waxa weeye cid baan laga doonayaa codkana waan bixinaynaa insha Allah gudub taaganahay wixii aad nooga baahan tahay garabkaaga aanu la taaganahay ku talagal laydina waran dee warka saa ku gaatay codka la siiyo ninka hadii aad aragtaan ee laydinka warramay annagu diyaar baan isaga hayno runtii codka oo ay la garab istaagayaan murashaxaan waddo leedika warrami maayo taariikhda sanad leedku noqon maayo Doob waa inay ka wada daragsantihiin waa nin deegaanadan iyo wax weeyaan jiidahaniba ay si fiican u yaqaanaan kuna soo dhex koray waxqabadkiisuna runtii ay garanayaan maantana wuxuu u ordayaa oo u socdaa waa golihii deegaanka ee degmada Burco oo uu doonayo inuu insha Allah ka gaaro Maxamuud Xasan Salibaan oo wada garanaysaan oo ah nin deegaanka kan ka soo jeeday oo u dhashay oo inankeeniya oo maanta inooga baahan inaynu hadii lahayn ka dhigayo cod siino ugu hiirino farta laakiin waxaan oran lahaa oo aan ku adkaynayaa reer hayayare waar Doob cid aynu
aynu dhaafsanno maanta anigu garan maayo iyo inta ilafkaahiba waa ninka xaqiiqatan markaan run isu sheegayno ma aha maxamuud xasan salebaan mid maanta cod baryaaya waxa aan leeyahay anigu ilya cawri balaaw taasaan leeyahay anigu ha guulaysto gabagabadiina waxaa safarka dheer ee muddada 3 cisho ah qaatay ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamuud Xasan Salebaan Doob oo sheegay inaanu sanadkan u sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Burco ugana baahan yahay codkooda sidoo kalena waxa uu uga mahad celiyay sidii jirnada ay ugu soo dhaweeyeen deegaanada kala duwan ee uu marayay gudoomiyuhu aad iyo aad baa mahadsantiin waa idinla joogaynaa waa idinla fadhiisanaynaa maantana waxaan codka kaga doonayaa sidii maalintii hore la eegmaday ee iyadaan raas iyo qabiil la eegin iyadaan caaqil dabada iga wadin iyadaan suldaan gacanta haynin iyadaan oday igu guntan iskood dhallinyariyo waayeelba ay isukay barbar taageen maantana waxaan leeyahay iskay barbar taaga codkaysiiya aniguna biidnillaahi baari waxaan ballan qaadayaa haddii ilaahay gaadhsiiyo intii aanu ka qabtay markii hore in ka sii fiican inaan ka sii qabtay insha Allah anigu reer gaar oo aan iskaga calaamadsanahay oo aan iskaga soconaya ma jiro cid kasto oo aan cod ka heli karo waan u doonanayaa Allah inay siisaban diyaar u ahay anigu laakiin sibir lay kala qaadi maayo dubadna halkaas iga eegaya dubadow dhammaan reer sibirley oo dhammaan musharax u ahay ina farax jira halkaas iga eegaya dhammaan sibirley baan musharax u ahay xasan farool halkaas iga eegaya dhammaan reer sibirley baan musharax u ahay Maxamed Abdi telefishinka badda Burco